madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo malinimadii shalay ka ambabaxay caasimadda hargeysa ayaa waxay gaadheen magaalada washington d c ee dalka mareykanka waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey jaaliyadda soomalilan ee ku sugan dalka mareykanka oo iyagu maalmihii la soo dhaafay diyaar u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda soomalilan dr ciise kaid oo isaguna maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka mareykanka isla markaasina gogol xaad u ahaa wafdidan uu hogaaminayo madaxweynuhu dhanka kale u wafti ka socday baarlamaanka somalilan oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada somalilan ayna wehelinayeen la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida soomalilan maruo faadumo siciid iyo weliba xubno kale ayaa aya iyagana si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada barasales ee dalka biljim halkaasi oo ay kulamo la qaadan doonaan baarlamaanka midooda yurub oo ay casuumad rasmiya ka heleen waa maxamed andar m m t v